waxay ku guuleysatay in la qaado cunaqabateyntii hubka ee saarnayd muddo ka badan 30 sano. sidoo kale waxay Soomaaliya ku guuleysatay in loo doorto xubinimada golaha ammaanka ee qaramada midoobay sannadaha 2025-2026. guulahaas waxay astaan u yihiin inaan ka gudubnay marxalado adag oo ka dhashay dagaaladii sokeeye iyo geeddi socodkii dowladnimadeenna oo gaabis ahaa sannado badan. waxaa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ah oo wax badan u soo huray sida ay u noolaan lahaayeen, sida ay bulshooyinka caalamka u nool yihiin. guulahaas waxay ina saarayaan waajib kale oo ah inaan diiradda saarno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn ama aan u xajisan lahayn oo aanan dib ugu noqon lahayn halkii aan ka soo hayaanay. mudanayaal ii marwooyin baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujino mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyadeenna. dowladda Itoobiya iyadaa caalamka wareegaysa iyadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanta maanta, shalay iyadaa jebisay daris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah, maantana iyadaa weli diidan in aan u noqonno waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si darisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. nasiib darro iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hadal heshiisiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xad gudubtay ama diidan heshiis. xaalka Itoobiya waa hasha iyadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis nabad iyo diris wanaag, laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku waddo ma aha mid tegaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata, ma aha.